marka waxa ay doonayaan doorashada laba qodob baa karaa public ina nabad ku dhacdo qofka laga helaa ka heeray inuu ku hambariyeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland ee sanadkan dalka ku soo foolay isagoo bulshada Soomaaliland kula dardaarmay inay nabad iyo wadajir ku codeeyaan isla markaana ay doorashooyinka ugu diyaar garoobaan waxaan ku jiraa sanad doorasho waxaan u garanayaa inaan dalkeena ku horumarino in qofka aan islaahay qof waliba uu isleeyahay kaasa maanta qaran ka saari kara inuu codkiisa siiyo marka waxaan doonayaa doorashada laba qodob baan ka rabaa public ina nabad ku dhacdo qofka laga helaa ka heeray inuu ku hambariyeeyo doorashadu markaas ay qiimo leedahay maaha inaynu ku celowno waad aragtee marka kaameyka waxyeelaha nu gaadhno taa dadka waa uga digaya dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo afar lagaa dalo aan lagu codeeyo wixii lagu hadlaa sharci u noqoto hadba kii soo baxana tala loo dhiibo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay xaaladda guud ee Soomaaliland maanta halka ay marayso Soomaaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay marka talaabo hore u qaadaba marka dantaada sheegataba dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaale lagu dheelmayo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay waxaynu doonaynaa haddaynu Soomaaliland nahay oo sharci caalamiga u haysana oo kabri-aadmiga u haysana in aynu noqonno dal xor ah oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha kaasay boqolaalkii kun ee dhinteen godka u galeen kuwa naafadii u yihiin kuwa goblanka inaga soo hayaa inaguna ay tahay waajib aanu qabanno wax walba taasaa ka horreysa qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa lagama aamusi karo qarannimada lagama warwari karo madaxweyne Biix ayaa beesha caalamka u diray fariin ku saabsan qadiyadda madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qorshayaasha hadaf ee qarankani uu leeyahay Soomaaliland meel joogtaba waxa qula ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka suweynayn ugu qabataa qarannimada Soomaaliland Soomaaliland iyada waxa u galeysa hadba danteed horgeeyay ugu maraysa kama sugeyno dawlad kale iyo urur kale iyo meel dowlad caalami kama sugeyno gartayada waan qarsa waan geynaa goobta joogtada adduunkana hadba cidii nagala shaqeynaysa taa dartayada ayaanu saaxiib nahay ninka danteeda ka soo horjeedana cadow waa qulan gobollada geeska afrika ayaan isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qof gartayada ka hor yimaadaa inaan ahayn cadaalad aanay ahayn iyagana waayo inta soomaalida maanta shantii soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihiin sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadmudii isticmaalkii sidii lagaga tagay afrika ayuu mid waliba fadhiyaa sidee buu ii yidhaahdaa soomaaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo kuwad fadhina isku gogol sharciga isticmaalka annagoo kuwad fadhina ninka iguna aad ugu noqon maysay ana taada buus baan leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dul istaagay shir caasimada dalka Masar ku dhex maray dowladaha Egypti Masar iyo Kenya oo lagaga hadlay xuduudaha qaaradda Afrika ee gumaystihii uu dhigay taraad waxa qaahira ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka masaarida ee difaaca wada jir bay soo saareen asxaabta la hadlayeen waxay yiraahdeen labada wasaarood ma labada dowladood waxaan u ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegay ee African Colonial Boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay midowga Afrika ayaan u ixtiraamaynaa taa hal la ixtiraamo
وقدور الشرعية على احترام زهدا وكفر ويرانا قدر لكن مركا حدود أكفر مصر يكيريا محايمة تيدي كنت إذا لك وكروا أقبضيا هذا هو